Soomaalilaantii lagu dhisay Boorama oo Sheekh Cali oon hadda ka hadlayno lagu dhisay iyo Soomaalilaanta ka dhacday doraad Hargeysa laga shaaciyay labada Soomaaliland baan doonayaa inaan isbarbar dhigo. Soomaalilaantii hore waxay ahayd Soomaaliland ku timiday iskutashi bulsho oo ay suurto geliyeen ergooyin ka yimid shan gobol oo waqooyiga reer waqooyi ahaa. Shanta gobol ergooyinkii ka yimid waxay salka u dhigeen Soomaaliland la wada leeyahay oo dheef wadaag noqota. Waxaa lagu heshiiyey heshiis bulsho kaasoo dhaqan galay 2001-dii dhaqan galay 2001-kii. Now, doraad waxaa la shaaciyey Soomaaliland kale oo ka baxsan tii hore ee lagu heshiiyey ayaa la shaaciyey. Soomaaliland la shaaciyeyna annaga ka reer galbeed ahaan dambe noo tahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa la shaaciyey Soomaaliland Federalism System ah, maadaama ay golaha ka maqnaayeen gobolladii galbeedka iyo kuwii barigu. Soomaaliland la shaaciyey waa Soomaaliland Federal ah, waana soo dhaweynaynaa federalismka la shaaciyey. Golaha haddii ay ka maqan yihiin saddex gobol, waxaan ugu baaqayaa shucuubta gobollada bariga kasoo jeeda Hargeysa joogta inay gobolladoodii ku noqdaan oo maamulkii bariga ay soo dhisaan si aan federalismka qayb uga noqono. Kuwa reer galbeedka ana ee Hargeysa joogana waxaan ugu baaqayaa iyaguna inay galbeedka kusoo noqdaan, gobolladooda kusoo noqdaan, iskutashi bulsho halkan lagu sameeyo si federalismka Hargeysa laga shaaciyey aynu qaybteenna u qaadano maadaama aanu reer waqooyi nahay. Intaasi waa inta ta dhaqaalaha. Inta Soomaalilaanta dambe ee cusub ay sal dhiganayso, waxaan ugu baaqayaa bulshada gobollada galbeedka inay cashuurtooda xajistaan inta lasoo dhisayo dowlad state ah ama maamul goboleed ah oo Soomaaliland ka mid a, federalismka Soomaaliland lagu dhawaaqay ka mid a, oo laga dhisay magaalada Boorama. Intaabaan iyagana ugu baaqayaa cid kasta oo gobollada galbeedka kasoo jeedana waa inay ka qayb qaadataa iskutashiga dambe ee la samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waxaad adigu diiday 1980-kii wixii ka dambeeyey, maanta inaad gobolladan ku maamushahay madaxweyne sax maaha. Waxaan kugu baaqaynaa inaad soo dhisto Soomaaliland cusub ee Hargeysa aad lagaga dhawaaqay, inaad soo dhisto maamul goboleedyada dib loo dhiso maadaama aad madaxweynihii federalismka tahay iminka sida Hargeysa ka jirta. Waxaan u baahanahay inaad labada maamul goboleeda kalena dowladahoogii aad soo dhisto. Maanta waxaan isugu nimidnay inaan ka hadalno xeerkii doorashooyinka shalayta ay ansixiyeen darada ay ansixiyeen golaha wakiiladu, iyagoo ay ka maqan yihiin saddex gobol ayaa la ansixiyey. Saddexda gobol waxaan uga jeedaa waa Sool iyo Awdal iyo Sanaagbari ayaa ka maqnayd. Waxaa ansixiyey markaa xildhibaanadii kasoo jeeday laba gobol keliyata. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa dimuqraadiyaddii aynu qaadanay waa la baal marayo. Iyada oo saddexdaa gobol ay maqan yihiinba waxaa la ansixiyey xeer dhan oo saameyn ku leh nolosha markaa dadka gobollada aan sheegayo saameyn ku yeelanaya. Taasi markaa waxa weeye ummadda markii aanu u sheegana aan lahayn war dadka reer Awdalow golahan aad joogtaan wax saameyna kuma lihidina. Dee wataa maanta iyadoo la maqan yahay oo gobollada aan sheegay ay ka maqan yihiin la ansixiyey xeer dhan oo nolosha dadka taabanaya. Taasaan odhan lahaa dadkani weliba khaasatan gobolka Awdal degan waa dad cashuur bixiyayaala weeye, waana gobolka labaad ee ugu dakhliga badan la gobollada Soomaaliland marka la dhaahdo. Dadka haddaba aan maanta cid matasha aan golihii ku lahayni ma jirto sabab ay cashuur u bixiyaan, ma jirto dadku inay ka fikiraan cashuur iyo inay waxa bixiyaan waa inay ka fikiraan. Qodobka labaad aan ku darayaa waxa weeye maxkamaddu 2005-tii qaraar bay soo saartay. Qaraarkaas wuxuu odhanayay doorashada halkan mar oo keliyata ayaa lagu galayaa sidii 60-kii. Harcad ayuu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu warqad codsiyay intuu qoray buu sidii wasaaradaha ula dhaqmay maxkamaddii ugu sarreysay ee qaranka oo codsintuu qoray ku yidhi xeerka intaa dabarka doorashada dabarka ku ah intaa ka saar oo ahayd sidii 60-kii markanu keliyata lagu galaya kaa ka saar oo dhe sidii 60-kii baa lagu galaya ilaa la helay hab kaloo sharciya. Waxaa kaloo meesha ka saaray tirakoobkiina uu ka saaray. Marka halkaa waxaa ka dhacday in sharciga lagu ciyaaray laguna tumanayo oo ciddii ay ahayd sharciga inay ilaalisaa ay sharciga ku tumanayso oo maxkamaddii iyo madaxtooyadii ay wada dhaqmayeen sidii wasaaradaha kale ay wada dhaqmayaan. Marka
doorashadani waxay u dabran tahay waa qodobka sharciga weeye ilaa kaa la saxana doorasho dadkani raalli ka yihiin oo ay galayaani ma jirto marka weliba waxaa foolxumo ahayd markan madaxweynuhu qorayo codsiga maxkamadda oo qorayo xeerku wuxuu yaalay baarlamaanka marka maxkamaddiiba waxay isku bedeshay iyada laftigeedu xeer dejinba isku bedeshay marka waa waxyaalaha qaladaadka dhacaya ee muuqda ee la arkayo ilaa waxaasi la xalinayana dhulkan in doorasho laga soo talagala maaha shirkan jaraa'idsa ay walaalaheenba ka soo dhawaajiyeen wuxuu daaran yahay un inaannu kaga hadalno sharcigii lagu ansixiyey doorashooyinka run ahaantii golaha haddaanad awood ku lahayn oo nadax ku diidi karin aan wax ku dooni karin dee saas shalay dhacdan baa dhacaysa waxa shalay dhacay waa bareer cad waxay dowladda halkaa ka dhisan ay cadaysa hadday baarlamaankeedii tahay hadduu madaxweynuhu yahay madaxweynuhu number one wuxuu sameeyay inuu codsi dhigo maxkamad maxkamad codsi la dhigan nolosha imanu aragtay maxkamaddu waxaa hor yaalla dulmanaha iyo daalimka waa la isku eegaa waa jajmentkii meeshuu ka dhacayay jajment may sameeyna cod waxay raacday madaxweyne madaxweyne codsigiisu waa xeerki ilaalisa ay ku samaysay qodobka labaad baarlamaanki baa layidhi ansixiya baarlamaan ay ka maqan yihiin labadii beelood ee darifyada ee gobolladii darifyadu hadday bari noqoto iyo hadday galbeed noqoto mabay jooginba gole golihii haddayna joogin iyagoo ka maqan baa wixiibaa lagu hor ansixiyay taasi waxay caddaynaysaa inay iyagu matalaad kale ka sii dhex wadaan ay leeyihiin annagaa mataladee somalilan oo dhan ba laba gobol baa matala oo la kala dhahay maroodi jeex iyo dotogdheerun baa hadhay waa shan gobol ba markii dowladdii siyaad bare la duminaya shan gobol baynu hayn shantii gobolkii saddex maqanyihin ma labaa matala bulshada intaa leg ma laba gobol baa codka iyo masiirka ummadda matalaya waxaas wax shaqaynaya maaha waxaan ugu baaqaynaa haddaba annagu waxaan ogolaalayna maaha haddaad leedihiin annagu dowlad isaan nahayn oo annagaa shalay usoo dagaalanay dalkana dee warkiina in maadee reer cadaysta shalay markuu farmaajo hadlayay jawaabtiinna waad lasoo wada yaacayseen oo farmaajadu wada jawaabayseen laakiin dowladdiinii dalkiinii aad dhisateen ee ummaddaasee dan shacbi lagu wada dhisay baaqaa dhallinyarta soddonka jeer baxaya qof usoo jawaabayaa ma jirto dee markaa walaalay dhaga laabu daloolay dhaga layru daloolay kala tahay lanooma soo jeedo se annagu waxaanu caddaynaynaa inaanan wax doorasho laydhaha horta aqbalayinbaba ama ansixsatada ama laala kootadii dumarkaa tuurteen markaa yaa idiin codaynaya odayadan meesha joogow doorashayaasay ka rabtaan codsayaad ka rabtaan waar bulshadani bulsho aad soo dulinteen weeyaan hadday idaanaan sidan wax laga bedelina sidan si wax lagu wada lahaan karaya maaha dhibaatooyinkii shalay iyo cabashooyinkaad ka qabteen dowladdii siyaad bare 91kii lagu dumiyey baa maanta dalka ka taagan waxaanan u adkaysanayna annagu ka dhallinyar ahaan maaha codkayguna weli u jiraa ilaa maa iyo wax laga bedelayn saasaan u qaylinaynaa shafici cishqi magaalada buur maya xarunta gobolka awdal